dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وين عايز تعرف ديك وسأل وهذا برنامج كي نروح برشة الدكسيدة خاصة لحين نور الدين كارهان قيبت الشيخ مدر مادة ساينسكا أرتدى فصل الاستعداد عشر كيلو نروح نقول يا عشر كيس استعداد أوكي وحين كوجو ذكرنا شابتر كله بتبنات أجين كوجو ذكرنا وحين بل مرينا بلو جيسة وحين كده ذكرنا عشر كا وهرية أو كهذي حريركا كده حياة عملية عمل قوارد هل كيبين من كان كسيان بقى هذا نارتي عشر كينا هل كيبين أوجس بلام يا بس عدو نكسر أوكي حريركا كده حياة وان كاسين كوز شنو حريركا كده حياة عملية عمل قوارد حريركا كده حياة عملية عمل قوارد حريركا كده حياة عملية عمل قوارد وحين صوف لقينا عمل قوارد يا حال ذاك الدونة عمل قوارد ده وحين تجينا مركز and عشر كاس باي ناسيس أنيا وي ان الكاس من كبلا بن عردي لسعود ونكسن وحل ان املوه اوكي ان وحرام حنو ساقي إحنا عملوا جورات وحرمنا ما نترين إن إحنا عملوا كلمة ده عملوا وحيك جد وانت عملوا جورات أوكي عملوا ذو عملوا ذو أوكي وحالها عملوا جورات وحالها عملوا جورات كا وحالها عملوا جورات كا وحالها عملوا جورات كا أي ميل جار هي لهذا هي أي ميل جار هي لهذا هي أي ميل جار هي لهذا هي مددير اي ميل غار يلهدهي مددير اي ميل غار يلهدهي مددير اوكي وحا سي سهلن لوغو فهمي كرا اوكي ايدو او لا ادكسنايو الاليسكا هير كل كسندكا اي روبكا دا وحا سي فيد لوغو فهمي كرا ايدو لا ادكسنايو الاليسكا هير كل كا الاليسكا هير كل كا سندكا اي روبكا دا مركا املو وحنا كو قيحنا مركا غوريسا اوكي املدو وحالها إملا جوردكا أي ميل قاره لهذاي مددير. أوكي وحنا سيف عن سيفود لوجو فهم كرا مركم راه إملا لقى حظ ليه إملا ذا وحال لوجو جان كرا الألس كهير كل كسنتك الألس كهير كل كسنتك. هلا يقنا فريج تمبريتشر أوف ذا يير. أوكي يولي با روبك وزن رين فلا روبك. مكالمة ذا قلوب هير كل ك. iyo roobku waa labada qodob ee ugu waaweyn ee tirdhaxaadka waa cimilada oo gobolayay waayay aan waxa labadaba okay cimilada iyo cimilo gooreedka loo arki kara hadaba labadooda cimilada iyo cimilo gooreed waxa loo arki kara oo iyagana labadooda waxa loo arki kara okay in ay yihiin qayb hoosaad okay ka tirsan saadaasha hawada marka cimilada iyo cimilo gooreed labadooda okay imila goorad waxay hoostagaysa imilada imiladu waxay sii hoostagaysa saadaasha hawada marka imiladii iyo imila gooradkii wada socda labadooduba waxa loo arki karaa oo inay qayb hoosaad ka yihiin saadaasha hawada inay qayb hoosaad ka tirsan yihiin saadaasha hawada way waxa la yiraahdaa luqada qalaad waxa lagu yiraahdaa meteorology okay waxa ay weeraha imiladu okay ku tiirsan yihiin weeraha imla gooreedda laga yiraahdo ama laga qoray waxay ku tiirsan yihiin tirakoobyo manaad weeraha imla gooreedda laga qoray ama waxyaabaha laga yiri ma aha wax malaawaal loo iska de lagu riyooday ma aha laakiin waxay ku saleysan yihiin tirakoobyo hore loo sameeyay okay waxa maanta tirakoobyada okay si wax qabad fiican leh loogu qabtaa computero okay waxyaabaha saadaasha hawada imka wax sameeyay computero marka waxa imka soo wanaagsan qabay hore observation bayhed observation kii maga wala dhaafay wala ga gudbay observation kii ama indentity deen la indentiyo wala ga gudbay marka imka computera loo dirayo computera qabta okay so covid muddo dheer ah okay so covid muddo dheer ah
oo lagu sameeyaa ayaa lagu sameeyaa isbeddelada cimilo goboleedku okay haddana weli okay ma aha okay ma aha okay sawir cimilo oo dhan sawir cimilo oo dhan haddaba si loo helo okay waxa ay u baahan tahay dirsid maalmeed okay bilad iyo sanadeed in manaha xaaladaha kala duwan ee cimilada iyo cimilo goboleed ay isbeddelayaan in loo darso si maalinle ah loo darso si bille ah sidoo kale loo darso si sanadle ah in loo darso darsid maalmeed in loo darso si maalinle ah ama si bille ah loo daraaseeyo ama si sanadle ah loo daraaseeyo way xogta okay xaaladaha cimilo goboleedka okay xogta okay xaaladaha cimilo goboleedka xilliyo dheer ilaa soddon sano ah ayaa loo baahan yahay ilaa soddon sanood ayaa loo baahan yahay si cimilada looga dhigo saldhig ama si cimilada gobol leeyahay saldhig looga dhigo de loo ogaado oo gobolka cimiladiisu waa noocaas loo yidhaahdo okay ereyga cimilo okay waxa uu ka yimi okay erey greek ah ereyga cimilo asal ahaan wuxuu ka yimid erey greek ah oo la yidhaahdo klima waa la yidhahda klima okay oo tilmaamaysa janjeersanka qoraxda janjeersankiiga maxaa laga wadaa de qoraxdu mar waxay martaa dhul baraha marna waxay martaa kulaylaha waqooyi xilliyada qaarkoodna kulaylaha koonfureed markaa taasaa looga jeedaa janjeerka cadceeda janjeerkii markaa janjeer iyadusan toos samaynaysa ma aha laakiin waxa weeyaan way guurguuraysaa khadadka ay maraysaa kala duwan oo mar waxay ku beegan tahay dhulbaraha marna waxay ku beegan tahay kulaalaha waqooyi marna kulaalaha koonfureed ayay u guuraysaa marka kelmadda klima waxaa la mid ahay janjeerka cadceeda ay samaynayso ee hadba dhinac u guurayso ee marayso marna dhulbaraha marna kulaalayaasha waay taasba ay la macno tahay kelmadda climate halkaas ay ka timid waay way saameynta ka qorxeedka okay saameynta ka qorxeedka saameynta ka qorxeedka iyo kala gedisanaantiisa saameynta qoraxda ama kul qorxeedka iyo kala gedisanaantiisa dhulka ku kala gedisan yahay kasako marka laga yimaado intaa okay waxaa cimilada okay saameyn ku yeelasha waxaa cimilada saameyn ku yeesha okay dhiska kakan iyo samayska gibilka dhiska kakan iyo samayska gibilka iyo weliba siyaabaha ay iyada iyo badweyntu kulka u qaadaan iyo weliba siyaabaha ay badweyntu iyada marka leeyahay waxaa loo jeedaa hawadii waxaa laga hadlayaa hawadii iyo badweyntu kulka u qaadaan iyo sida weliba iyada iyo badweyntu ay kulka u qaadaan sidaas darteed ayaa meel kasta oo dhulka ku kor taala oo aan ahayn loolka oo keliya iyo janjeersanka ee qoraxda waa in la tixgeliyaa hase yeeshee okay sidaa oo kale waa in loo tixgeliyaa jooga sare ee dhulka sidoo kale qaab dhismeedka dhulka okay fogaanta uu u jiro badweynta fogaanta ay meesha u jirto ama fogaanta uu u jiro badweynta fogaanta uu u jiro badweynta fogaanta uu u jiro badweynta okay xiriirka uu la leeyahay habab buureedka okay xiriirka uu leeyahay harooyinka xiriirka uu leeyahay harooyinka xiriirka uu leeyahay harooyinka okay iyo wixii kale oo keeni kara saameyn suuragal ah iyo wixii kale keeni kara saameyn suuragal ah marka haddaba ardayi markaynu ka hadlayno ee aan leenahay maxaa saameyn ku yeelan kara cimilada gobol uu leeyahay maxaa saameyn ku yara cimilada uu gobol leeyahay maxaa saameyn ku yeelan kara marka aynu leenahay waa inaynu ka fikirno ka koobaad wax weeyaan wuxuu ahaa oo aynu number one ka dhigaynaa
waxaan number 1 ka dhigaynaa saameynta ka qorixaadka waa number 1 waa qodobku saameynta ka qorixaadku waa qodobka ugu weyn ee sababii cimilada qodobka ugu weyn ee sababii cimilada waana ka koobaan waxa weeye wax noqonay ka koobaan waxa kale oo isaguna cimilada saameyn ku yeelanaya diska kakan iyo samayska gibilka diska kakan iyo samayska gibilka wuxuu noqonayaa number 2 wuxuu noqonayaa number 2 diska kakan iyo samayska gibilka wuxuu noqonayaa number 2 waa qodobka labaad buu noqonayaa ee saameyn ku yeelanaya cimilada okay waxa kale oo saameyn ku yeelanaya cimilada oo isaguna meesha ku jira habka hawada iyo badweyntu ay u qaadaan kulka habka okay hawada iyo badweyntu ay u qaadaan kulka wuxuu noqonayaa qodobka saddexaad isaguna ee saameynta ku yeelanaya cimilada okay waxa kale oo isaguna qodobka afraad noqonaya saameyn ku yeelanaya cimilada waa jooga sare iyo qaab dhismeedka dhulka jooga sare iyo qaab dhismeedka dhulka wuxuu noqonayaa qodobka afraad buu noqonayaa waa jooga sare ee dhulka qaab dhismeedka dhulkuna isaguna wuxuu noqonayaa dee waa qodob kale qaab dhismeedka dhulka kaasi waxaa ka hore wuxuu ahaa jooga sare waxaa isaguna 5 noqonayaa qaab dhismeedka dhulka wuxuu noqonayaa qodobka shanaad okay waxaa kaloo isaguna ka mid a qodobada saameyn ku yeelanaya cimilo goreedda wuxuu noqonayaa fogaanshaha uu u jira badweynta meesha fogaanta ay u jirto badda wuxuu noqonayaa qodobka lixaad wuxuu noqonayaa fogaanta ay meel ugu jirto badda waay qodobka todobaad wuxuu noqonayaa xidhiirka uu laleeyahay okay hababuureedka okay xidhiirka meeshaas oo ay laleedahay hababuureedka wuxuu noqonayaa xidhiirka meeshaas oo ay laleedahay hababuureedka wuxuu noqonayaa qodobka todobaad waay qodobka sideedna wuxuu noqonayaa xidhiirka ay meeshaas la leedahay harooyinka dabiiciga okay ardaye sideedda qodob ee calaamadani wax weeyaan waa sideedda qodob ee ugu waaweyn ee saameyn ku yeesha ama saameeya okay cimilada uu gabo leeyahay haddaba cimiladu waxa ay saameysaa dhirta iyo nolosha xayawaanka marka lagu daro okay waxqabadka aadamiga cimiladu waxay saameyn ku leedahay nolosha dhirta iyo nolosha xayawaanka labadaba nolosha dhirta iyo nolosha xayawaanka labadaba saameyn bay ku leedahay waxay saameysaa okay cimiladu waxay saameysaa dhirta iyo nolosha xayawaanka okay marka lagu daro okay waxqabadka aadamiga okay waxa kale oo ay kaalin waxtar leh okay ka qaadataa okay hawlahawleedyo badan oo ay bini'aadamku samaynayaan laga soo bilaabo qorshe dejinta iyo korinta iyo korniinka ilaa iyo caafimaadka iyo cudurka waxay qayb weyn ka qaadataa hawlahawleedyo ama qorshayaal badan oo bini'aadamku ay samaynayaan laga soo bilaabo qorshe dejinta iyo korniinka ilaa caafimaad iyo cudur waay taas waxa weeyaan waa sidii cimiladu ay saameynaysay dadka okay dadku okay markooda dadku iyaguna haddaba markooga dadku okay markooda waxa ay saameyn karaan okay cimilada goboladooda iyaga oo bedelaya deegaankooga seebay u saameynayaan waxay bedelayaan deegaankoogii dadku seebay u saameynayaan cimilada gobolkooga ardey waxay bedelayaan deegaankooga sida okay oogada dhulka iyo iyaga oo gibilka soo hordhiga dikheeyayaasha iyo kimikada sida sulfur laba oxide oo kale oo hawada wasakhaynaysa marka laba siyaabood bay deegaanka u qaribayaan labadaas siyaabood waxa weeyaan waxay bedelayaan oogada dhulka ay bedelayaan wax ku sameynayaan mana dhulkii bay wasakhaynayaan ay qaribayaan waxay qaribayaan dhulkii marka labaad waxa weeyaan okay iyaga oo gibilka soo hordhiga gibilkii bay qaribayaan hawadii gibilka marka leeyahay waxaan ujeednaa hawadii marka laba siyaabood bay bini'aadankii u qaribayaan deegaanka dhulkiina way qaribayaan hawadiina way qaribayaan waxay kasii daynayaan kimikooyin iyo neefasuna oo ay ka mid tahay neefta caanka ee la yidhahdo sulfur laba oxide
way oo hadday hawada ku biirto marka dambe samaysa waxa la yiraahdo ice drain okay ururro deegaaneed okay badan ayaa iminka muujiyay firfircooni okay ay si ay ugu khasbaan okay xukuumadaha si ay ugu khasbaan xukuumadaha iyo ganacsatada okay inay si weyn iskaga xil saaraan deegaanka dalkooda okay waxa ururada ka mid ah ururka nabad cagaaran ururka la yiraahdo ururka nabad cagaaran waa mid ka mid ah ururada u dooda deegaanka waa mid ka mid ah ururada u dooda deegaanka okay arday 10 ka yeesteed halkaas inoo joogaya intaan isugu imaan doono 10 ka ku xiga nabadgelyo